مسؤولين توزارة أهريمها جودها الصومالي لأن أيام ما أنت كهالي ور ستيديا فرتكي ساعدود أي جودن بيجي دحق هذه براها برشدة أي كوكلانتو السوشيال ميديا هلا يقانو وركا سو الشيك يا وين كتير سن وزارة أهريمها جودها الصومالي لأن إنه فرح ما يكون لك أي مسؤول كتير سن وزارة أهريمها جودها الصومالي لأن مسؤولين توزارة أهريمها جودها الصومالي لأن وجوه الرئي وسير كحجين كوزارة داسي يا جاسمها جود أي وزارة دا يقدم يا هاي دشقالها دولة دا أي شيء وركا سين يهين ورب بين أبغورا وحمن يعني كتيرين وحيمان تورباهن تقولها لأن حفيز كوزارة أهريمها جودوا أي كل هذا مجال ده هرجيسة إلا حاله وأركسين لعبة هراء فيسبوك وحوريجي ومدي حلسوق لي وحسن ساق الدنيا أرنتها يعني كهاد الله أرنتها صار بين أبورا وأنا وحبك تشرين أو وزارة أنا كده عند الله كان كده عند أما وزارة أنا قطمة قولهم تبع أنا كده عندي أرنتها سي وأرنين يروري تشيني يوم وبين أبورا أنا كده هور كده حول فين وشقته كه إنه واحد تشرين ما كده تعمل ما يهين أرنت أرنتها بقى وحنا عدينا ساق أرتين يعني تشرين وحكي تشرين أرنتها إيه وزارة وحكده عند إيه شقالها وزارة وحكده عند إيه معمولة إيه أجسام وحكده عند ayaa rutsaq adeenayna oo arinkaasi been abuuri yahay haduu qof rusheeyay xoro la qahay bilay hebel balan hebel bilan mar uu xoranaya saligeed ay xurantahay maxay ay xurantahay wax ay kaas waxaas waxaan adeenayna been abuur tahay isagana kulli arinkaasi waa arin laga gadba tagayo laga gana xarimaayo waraaqiisi iyo qoraaladiisi iyo wixii sinisaaka waan gudbinay hay'adaha sharciga aan u gudbinay dalka uu ku maqan yahay laakiin dawo ma doonaa ma maqlan ay waligi garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee u dalka soo galan dalka ayaa maxay ahayday aan ugu gudbinay dugbitigiisii waraaqiisii iyo dacwadiisii isagaana laga rabaa cadeyntiida laagtan la baheleeyay u sheegay meesha joogto isaga laga rabaa marka intaasan saaka idin sheegayna idinku yiriya in marka waxa uu baahanahay hadii la yiraahdo inuu arkaasi been yahay inaan u cadeyno agaasimii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu jooga oo waa kan isna xalay waa arkaasi xalay marbu ka yar hadlay arkaas in wax been abuura oo aan waxba ka jirin oo beena ayuu ninkaas sameeyay waana lagu digaynaa inankaasi inuu arinta maxay ahayd ee mar dambe ku celiyo oo ka warabaan ninka aad baan u aqaanaa isaga iyo hooyadii aabihiirkooda aad baan u aqaanaa family-gooda dhan aad baan u aqaanaa arrinkana wax la ka waanto oo ka noqo oo jooji beentaada wado ee magaalada gelinayso hadday wax kale ku hayaan loo sheegdee oo sheego soo sheego wixii ku haya kale aan sameynay ninku wuxuu sheegay inaan tala farxumeyn tahay arrimaha gudaha way wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha shaqaalaha waa in roob kooban ba inta xarunta joogta waa in kooban goboladan oo la hadalay maxay ahayday inta xukuumaha waa noqona xukuumaynta maamulaha ahayd buu leeyahay maamul wax leema jiraan xukuumaynahana waa nuu yaadna waxa wax ka jira iyo cid wax qaran si cid wax sabo dad waa waday waa madka mees jooga xukuumaynahana waa wasaaradda waa dad xaas leeyo bidiin ba dad xaas leeyo bidiin ba habla xukuumaha waa in maxay ahayday madaxda agaasimayaasha wey waxa inaan yaro ku jirtaaba ma jiraan saldhigina waanu tagnay saldhigyada oo dhan xalay meel kasta oo soo maray CID-da meel kasta weel kasta soo baxay xalay ilaa maanta waxa wax ka jira ma jiraan cid wax samaysan ma jirto cid maxay ahayday ee hal waxa ku jira hadalkiisa inantaas waxa sheegtay in mushaar la qaybsan jiray mushaarka cid baa bixisa oo ma bixiyo maamulayaan baa bixiya iniga mushaarku qof walba isaga gacanta ka saaro bayrro ka seexa cid mushaar la qaybsatay cid lama jirto waan weydiinay inaan xitaa waan tagnay xisaabaad kardo tagnay marka waxaas wax meesha ka dhacay iyo wax meesha ka jira midna maaha arrinta shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo tacaddi wixii ahayd bii'adda shaqada ka dhacayo waajibaadka hay'adda shaqaalaha ka mid tahay xalay inanka ismaaciil cabdillaahi ubax aabihii baan saaxiib ahayn oo garanaya anugu oo isku reer berber ahay waan wada hadalay waxaan ku leeday arrimaha noocaas hadday dhacaan xaq buu leeyay qofka in xuquuqdiisa la ilaaliyo oo arrintaas aanu ka daba tagno hay-ad ahaan xitaa maxaad caddaynaysaa ayad ii sheegaysaayo wuxuu ii sheegay in qof kale inan kale uga soo warisay isaga waa siduu aniga hadalkayga u sheegay waxa uu ii sheegay sidaa uu qoray inay u soo wareysay wuxuu ii sheegay in qofkaasi imika la xidhay isagoo kusoo socda hooyadii baa ka shaqaysay buu yidhi muxuu aha meesha leedaho home maxaan ku dhahdaa some cable inantaa marka hooyadeed ba badashay halkii ka shaqaysay gelinka dambe ka shaqaynay sooyadoo dariiqa kusii jirtaa lasoo qabtay
run ahaan xalay ugaan wada hadlay wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha agaasimaha guud ilaa xalay baaris ba arrintaas bal horta in la helo clue macnaha wax lagu helo raad oo ah in saldhiggii daloodho taliskii bilayska dambi baadhistii wasiirka arrimaha gudaha tagay ku-xigeenka tagay xalay saa kana siisileeg jalanka ku-xigeenka bilayska jalanka waa maqanye taliyaha qaybta bariga oo soo wareysan karaysa bilayska saldhigga daloodho taliyihiisii daarintaasi waxay u muuqatay shaqaalahana runtii kelimaadka ku jira waxaa ka mid a inuu dhawaan ku erayay qofkaas shaqaalaha ma eriyo wasiirku mana eriyo maamule mana dallacsiiyo hay-adda shaqaalaha erida oo beer hol ka saari karta haduu beer hol ku jiro iyadaana dallacsiisa marka waxaad moodaa weli arrintaasi waxay u baahan tahay halkan ayidayaa hadalladii la yidhi xukumad ahaan waajibka saaran weeyeen xuquuqda dumarka iyo raggaba la ilaaliyo weliba khaasatanta dumarka waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas-uuliyiintu hay-ad ka shaqaala ama ku qanacsan nahay haddii wax caddayn ah idinkuna xor baa utihin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen inaa baadhataanka saxaafad ahaa oo taliskii biliiska tagtaan ee daloodho taliska guud tagtaan hablihii waa kuwan iyagiibaabay soo arkay saaka hablihii kale wasaaradda jooga waa victim soo arkay oo leeday waa laidinku dhex jiraa ilantii la xumeeyay idinku dhex jirta victim bay soo arkay waa ku halkan soo fayshay waanu hadlaynaa bay ilaahdeen